bino aad bilicdeeda u bogto u riyaaqdo barxad weynna ku taalla oo bannaan ma rabtaayo ma u buuseeshay darteed ma u baahantay caawa baradaad dejin layd fikirka aad bilowday dhismaha quruxda badan ee hortiinna ka muuqda waa dhisme xilligan loo diyaariyey kiro waxaana uu ku yaallaa dhismaha fuuqan saddexda dabaqa ee haysta barxadda weyne magaalada burco gaar ahaanna inta u dhaxaysa xaafadaha caqaayadda iyo abudabi aniga magacayga waxa la yahay cali ismaaciil baaruud ali gadlan ku magac dheerahay waxaan ahay mulkiilaha goobtan aynu iminka joogno sameeyey ee dhisay qurbaha wixii uu ka samaynaya laga samaynaya inay ka wanaagsan tahay ta waddankiisa laga sameeya waan dhisay meeshan waana kiro markaan tilmaamo waxa weeye laba balood oo isku dhisan oo dushana saddex dabaq weeye markaa waxa weeye dhul bannaan oo arkaysaan ayay leedahay doonaya burco inuu wax ka qabto oo meel wanaagsan kolisto magac iyo faa'iido usoo kordhiyo gobolka tafadal baanu leenahay haddiiba aad rabto inaad kiraysato ama aad xog buuxda ka hesho gurigan la xidhiidh nambarada hortaada ka muuqda